n ma madaxweyne mudanal waxaad aad io aad ugu mahadsantihiin inaad soo ka soo qeyb gaaadeen ka soo qayb gasheen hawshan o axaysan marka ha afar waxyaalood baan rabaa halkan inan ka sheego oo soomaaliya horumar gaasikata koobaad dhinaca annaga soomaaliya

al-shabaab awood ay lahayd hoos bay u dhacday laakiin weli lagama weli ma dhammaanin laakiin waxay weli leeyihiin maaragtay inay awoodda ay maaragtay weerar ku qaadaan wadamada dariska iyo soomaaliyaba marka laakiin haddii wada shaqeyn la helo waa laga dhammayn karaa intii la helayo ciidamada soomaaliya amisom waxay la dagaalamaysaa al-shabaab hadda oon hadlayno marka waxaan u baahanahay inaan dhisno ciidan soomaali oo tobabaran oo hawsha al-shabaab meel u tuuri kara oo maaragtay hawshaa al-shabaab si aan sannadaha soo soconna labada sano saddex sanada sano inaan isku dayno inay siday ay u shaqayn lahayd hawshaas aan samayno marka n dhaqaale ahaan cilmi ahaan oo xagga maaragtay howlo badan inaan isku dayno inaan isku raacno adweynaha si aan u caawin lahayn wadanka soomaaliya anaka annaga wax kasta oo nugu nagu tahay inaan hadday noqon lahayd inaan ciidamadanada weyno haay noqonaadhadday noqon lahayd inaan waxasamarka wax kale wax kale ma rabno waxaan rabnaa soomaaliya horumarkeeda inaan garab taagnaanona waan rabnaa marka axa axaan waxaan muhiim ah

inaan ia inay ku raacaan ay kuwada fuliyaan arinta ay isku raaceen weelaha kala duwan ee soomaaliya istaydada kala duwan ee soomaliya si ay u waxaysato siyaasad degan oo xasiloon oo waddanka soomaaliya taasuna waxay noqonaysaa mid isku xidi doonta gobolada kala duwan ee soomaaliya taaunamid horumar ka gaarsiisa isku xidnaanta gobolada iyo federaalk taasuna waat ina wadankaas dib usoo dhisto al-shabaabna laga badiyo taasuna waaarabaa o le meelaha kale in la ilaaliyo xeerka wadanka u degan ee kala ilaalinta ta sadexaad ta sadexaad waxaan rabaa inaan idiin sheego qeybta dhan inay aad aada u dhibaateysay roobla-aanta iyo dadka maaragtay barakacay ee bahalka sameeyey ee gelaya waddamada dariska ah in la helo waxaa muhiima aada caawamaad zaa-id ah cudurada ka dhacayana waa cuduro aad maaragtay inainayhaad aada maalo garan qodobka afraad waxaana muhiim a dhaqaalaha soomaaliya in maaragtay laalaga caawiyo xagga dhaqaalaha soomaaliya taasna waxay aada muhiim ugu tahay soomaaliya maaragtay xasillaan sida u xasillooma lahayd dowladda soomaaliyana waxayna tusaa alant inballan qaadeen inay tusaan waxaan ku soo dhammeynayaa soomaaliya waxay u baahnaan doontaa in caawimaad dooma marka aan caawinno dowladda soomaaliya si ay u noqoto steyrinka haysay aan caawinno